برتا سبسكرايب تاع كليكسي سبسكرايب صار كمبلا الكنفرو سيدو مرو بكو سوق علو نتفكيشن هذا مركان شعور بنا رحمة الله وبركاته واحد كو سوق دواتان عشر كي نيشناد ايها ميديكال ترمنولوجيكا كاس او مانتو غالان دونو قيبتي نوغا هرسان ايدي هوري سكينكا يدي ترمنولوجيكا غارك هاي لحريرا مانتو وحان غالان دونا common prefixes some common prefixes prefixada ama horgalayaasha caanka ee la xidhiidha documentary systemka ama systemkeena ku baran doona skinka hadaba ibi maxay tahay ibi macnaheedu waxa weeye waa on ama xagga sare weeye intara maxay tahay macnaheedu waxa weeye waa within oo wax ku hoos jira para macnaheedu maxay tahay waa beside oo dhinac per macnaheedu maxay tahay waa truth oo wax si truth oo kale sab macnaheedu maxay tahay waa under waa meel hoose ama xagga hoose waxaan eegi doonaa some common suffixes that are used in documentary system common suffixka marka loo isticmaalo in documentary system kan ama skinkeena suffixka hore waxuu noo sheegay waa ectomy haddii ka dambeyso erayga macnaheedu waxay waa excision or surgical removal ama wax oo meel qalin lagu sameeyo la jaray macnaha IA haddii ugu dambeyso erayga macnaheedu suffixkaasi waxa weeye waa disease waa cudur or ama abnormal state waa xaalad markaan caadi ahayn buu tilmaamaya ITIS haddii ugu dambeyso erayga suffixka macnihiisu waxa weeye waa inflammation oo caabuqa malaysia hadduu erayga ugu dambeeyo suffixka ay macnihiisu waxa weeye waa softening oo wax jilicsana opsi haddii ugu dambeyso erayga macnihiisu waxa weeye waa view of oo wax la arkayo viewina fachia haddii erayga ugu dambeyso macnaheedu waxa weeye waa eating wax la cunayo oo rasuwaalowina ama wax laqlaqayo plasti haddii erayga ugu dambeyso macnaheedu waxa weeye waa surgical repair waa wax dub habeen lagu sameeyey waa ama qallin qof marmaray oo kale weeye surgical lagu sameeyey all on all intaasi nagu eg tahay haddii tahay suffixkii waan soo dhiganay haddii tahay prefixkiina waan soo dhiganay haddii tahay ereyadii la xidhiidhiyeyna waan soo aragnay ruutka ahaa ee markaa la xidhiidhiyey documentary systemka haddaba waxaan u geli doonaa quizzes yar quizzeska yar waa afar su-aalood balan isla eegno su-aasha ugu horreysa waxayna leedahay waa maxay prefixka eb micnihiisu waa afartan a b iyo c iyo d afartaasad markaa kula joogaan haddii eeda tahay without hadii tahay b da aban haddii tahay c da selfi haddii tahay d da good intaasaad ayaad commentiga kusoo qoraysaa xarafkay tahay videoga marka daawanaysid ayaad kusoo qoraysaa insha allah tacaala su-aasha labaad waxay leedahay dasafigiska safigiska loo yaqaano fachia macnihiis waxa weeye waa incision oo aya b waa destruction oo biya c waa eatin oo cunisa d waa formation oo samayna intaa kay ku noqoto unbad xarafkeeda goosa kusoo qoraysaa commentiga su-aashana saddexad waxaan odhanaysaa which of the following kuwan soo socdaa kuweba prefixka macnaheysu yahay aroundi marka allah madaiba ma seerkanba ma ectoba ma koorba intaana macnaheeda waxaad kusoo sheegaysaa kay saxda ku tahay commentiga su-aashana afraad ah cystilagia ama cystalgia waa ise bain inda waa bain ama xanuun la xidhiidha eeda ma brostate kula xidhiidha biida ma fajiinaha ayuu la xidhiidha oo xubinta taranka dhadiga ma c maxuu la xidhiidha rictumka oo markaa dabadiya maxuu la xidhiidha d oo bladder oo kaada haystiya intaa kaba la xidhiidho ayaad commentiga kusoo qoraysaa insha allah tacaala haddaan intaa kaga nimaano endi lesson two lessonkeenu u dhammaaday waan sii wadi doonaa su-aalaha isku soo daya afarta goobo gelida oo xarafka soo qaata kuna soo qora barta commentiga nagala soo xidhiidh emailka xudayfa official at gmail.com haddaad wax qabtid cabashooyina ama xog dheeraada barta subscribe-ta kiliksi subscribe-ta saar kambalaalkana furo sida mar walba kuu soo gaadho notificationada markaan soo dhigno.